wasiirada wasaaradaha cadaaladda ciyaaraha iyo dhallinyarada somalilan oo magaalada hargeysa shir jaraa'id ku qabtay ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee wadadega deegaanka shidan ee gobolka sanaag halkaasi oo shalay laba beelood oo deegaankaasi wadadega dagaal ku dhex maray waxayna ugu baaqay inay noqdaan bulsho isdhexgalsha islamarkaasina ay ka fogaadaan wixii colaada ah ee dhexdooda kala fogeynaya iyagoona baaq u diray madaxda dhaqanka aqoon-yahanka iyo maamulka gobolkaasi inay hawshaasi si nabadayn ah uga shaqeeyaan labadan beelood ayaa isku haysta dhul ay sheegeen inay madaxdu ku jirto waxayna wasiiradani sheegeen in dhulkaasi ay xukuumaddu leedahay islamarkaasina uu dhul qaran yahay oo ay xukuumaddu gacanta ku qaban doonto haddii ay madaxdu ku jirto iyagoona dadkii dagaalkaasi shalay ku dhintay alle uga baryay inuu naxariisto inta dhaawacaana alla caafiyo dadka shacabka reer sanaag guud ahaan waxaan leenahay nabadgelyada ha laga shaqeeyo shidada ha layska ilaasho taas baa waxa ku jira danteenna danta ummadda danta shacabka danta dantiina nabadgelyo darro waxba laguma helo khasaaro waxaan ahayn khasaaro waxaan ahayn lagama faa'iido xilligan la joogo dadku wuxuu u badan yahay dadeel baxa oo fahamsan waxa ay noloshu tahay siyaabaha loo wada noolaan karo iyo nabadgelyada waxtarkeedaba meeshaa shidan xoogaa arrimaheedu waa soo noqnoqdeen waatanna nagu kalliftay maanta inaan ka hadallo waxaan leeyahay wax la kala jiitaa ma jiraan halkaa waxaa ku nool ogaalkay dadka ugu fiican gobolka sanaag dad walaala ah wada dhashay is-ixtiraama aanu dhaqmin ha beela beela ah ee u dhaqma sidii shacab mid qura ka kooban waxaan u malaynayaa xoogaa waxaa soo dhex galay masaalax yar baa soo galay kaasaa shidada abuuraya dadkii dhagxaan iyo waxbay baadhayaan waxbaa dahababay leeyihiin waxaa laga yaabaa waxa la isku haya inuu dahaba ahayn war waxaan la hubin wuxuu yahay yaan la isku layn baan leeh oo shido lagu abuurin baan leeh haddii macdani jirto ama khayraad jirana khayraadka meesha jira waa hanti qaran weeye ma aha in la faadhfaadho ma aha in faragelin shacabku ku sameeyo waa in si nidaamsan xukuumadda uga howlgashaa xukuumadda ayaa roolkaa iskale shacabka waxaan leeyahay haynaga khasaaraynina aan isla sugno dadka gobolka odayaasha dhaqanka madax dhaqameedka dadka waxgaradka ah maamulka gobolka inta waxaan leeyahay hawshaas waa in laga howlgalaa waanan intaa inagu dhaafin maanta shido uma baahnin gobolka sanaagna wuxuu ahaan jiray gobolka ku faana taariikhiyan xagga nabadgelyada isdhexgalka ilbaxnimada xadaaradda waxaan leeyahay sidii loo dhaqmi jiray ee wanaagsanayd ha loo dhaqmo dhaqankeenna suubanaa xadaaradda lahaa ee wanaagsanaa ee sharafta lahaa ha lagu dhaqmo markaas wixii intaa ka badan shacabka waxaan leeyahay cidda isqabata haloo caqli cisho iyagoo joogo shacabka reer sanaag ha u caqli cisheen ha dhex galaan waa iska dhici kartaa mar xoogaa in la isqabto oo cid isqabato markaa shacabku degaamada kale ay joogaan magaalooyinka tuulooyinka iyo dhulka ku dhowba meeshaa dadka isku haya waa in yaroo aan ahayn loo nisbayn karin iyo qabaa'il laakiin waa dad meesha ku wada dhashay waxaan leenahay haloo caqli cisho sida ugu wanaagsan oo lagu xalili karo ha lagu xalilo waxbayaan la buunbuunin wax dhibaato haddan weyn oo meesha kasii jira ma jiraan waxaan halka tacsi uga dirayaa dadkii dadkooda ku dhinteen allah u naxariisto iyagana sabar iyo imaan ha ka siiyo inagana guud ahaan sabar iyo imaan hanaga siiyo cid baa ku dhimatay waa qofqof baa laleeyahay imika ina waa ku dhaawacantay ilaahay waxaan uga baryaynaa cidda ku dhimatayna in sabr iyo imaan ka siiyo kuwa ku dhaawacmayna ilaahay u boogadhayo meesha waxa laysku haystaana waxa weeyaan waa dhul ilaahay leeyah dhulka ilaahay baale waxay ku jiran isagaale sabab laysugu dilaana ma jirto
dadkii ilaa yowma qiyaamihii ku noolaa ilaahay ku abuureen way ku abuuraanaya weelgoodii ilaa xabada ugu dambaysa ilaa la rogayo halkaasay joogiyaan. Haddaa wax maqasheen aan loo hubinee hadba la baarbaarayo leeyahay halkaasay wax ku jireen iyo halkaasay wax ku jireen. Waa waxaa khayraadka ilaahay bixiyey idinkula filan qarankana ku filan waxaa lagu maamuli doonaa tala qaran wixii dee meel iska yaalaba dabad iska yaala heshaanba waa alxamdulilah dhah ilaahay xoolaha iyo marka la kaa qaado iyo dagaaladii hore ee dabadda ka dhici jiray waxaynu lahayn dhaqan tana waxaanu leeyahay sidii si la-eg in loo maamulo xaalas waa loo hadalay odayaasha labada dhinacba dee waxba kama ogeyn intooda badan waana nala qaateen inaan waxaas waanay halkaasii dhaafin sacdigana waxaanu usoo jeedinaynaa waa dhulka aragteen intaasoo meel baaba qof walba kusoo hagaagiya waana ina deeqiya cidda ku wada nool nabada ku wada noolaato waxaa nasiib darraa dadka kubaanka kusanadood nabadda ku wada noolaa oo lahaaba dadka dadka isugu dhow oo dadka iskugu jecel inay wax minor isku dileen oo haddana magashada isdileen saakana halkuun bay wada joogaan idinka tegi mayso. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad leenahay caqligu ha shaqeeyo nafta ilaahay oo ugu qaalisan waxyaabaha uu ilaahay bixiyo sababta lagu dilayay ha la garto. Cabdisamad jaame axmed cabdisamad gire telefishinka aerial magaalada Hargeysa. Adeegga cusub ee shirkadda dahab shiil iyo ii dahab haddaba macmiil, adeeggan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.